muuqaalkienna <muchas> maantana <muchas> waa mid ku biloawday jimi wiil afgaaban akhlaaqdiisana aad u wanaagsan tahay sheegtana ay iskuul sare subaxna isagoo iska watay howshiisa holwiga iskuulkana ku sugnaa saddex wiil oo ciyaal foodo ah hogaan u yahay maalis <muchas> u imaanayaan jimi waana kuwa buuggacantuu ku watay ka kala tuuraya kibirkiisa darteedna yiri maxaad ka bedeli kartaa siday caadiga ahaydso jimi uusan afkiisa u kala furaynin taasuona maalis tiimkiisa ku kaliftay inay ka tagaan intaa ka bacdina jimi ay u imaanayaan keliya labada saaxiib oo iskuulkiisa ku leeyahay iyo andi ahna kuwa iskhuulka looga taxgeliyo faashilyaal aad u waaweyn maadaama ay yihiin kuwa damiino ah jimina dhibaatadan markasta ciyaalkan u geystaan ay ku rabtay marogo aad u fara badan awoodina inuu iska aliyo taasina ay dareemaysa hooyadiis wiilkeedana weydiisay maxaa kugu dhacay siriskan kuwa muxuu yahay mabidarninkagash ayaa doonaysaa hase hatee jimi afka uusan u kala furaynin wiiligiisna aan u sheegin uwaawhay in iskuulka agu dhibaataeyo maalin kasta kadibsi iskuulka jimi oo guriiska joogay labtoobkiisa soo wacayaan labadiisa saaxib bobi andi waxayna weydiisanayaan soo bax magaalkan kusoo wareegaynaa waas uka diidaya isagoona ka baqdin qabay inay arkaan saddexdii wiil ee cerfoodada hal xaafadna wada deganaayeen maalintai shaegta iskuulka wiilkan o sinawo isga sii socda labadiisa saaxiib ay salaamayaan weliba mid ayaga u gaar aha jimise u muqdo waxyaabahaas xiisaba inaysan ku haynin keliyana wiilkan kalsoonni yar eegasha markay labadan saaxib ee kuwiysaha joogaan nasi wuxuu masaysi shila iskula kulmay milis oo isna wadadan isticmaalayay waana joojinaya wiilkiisa bobiha ka cararaya goobta si dhibaato uusan ula kulmin sigan eleftarkiisna iskuulka lagu dhibaatayn jiray henta kadibna mylis <muchas> uu jimi weydiinayo boqol doolar qasaba inainuu siiyo jimi si ugu jawobay deen uguma lahayn aniga af celintiisa u ku soo afceliyey milis aada ugu caraysiinayso wuxuusa arkayaa fini wiil lagu magacaabo oo daawanayay milis iyo dhibkaan u wado ka cabsadana isaga tegayo jimi saaxibkiis finina uu ahaa wiil dagaalyahana xiriiro fara badan la leh koox hoggaankiisa aad muu jecleen markuu arkomili سوق غشادة يو أرضي ذا إيش هكوا هاي أنا مركز أنت أكيد بحنا البرية جبر إدريان لقوم كعبو إحنا جبر عقلي بدن كوسي درسنا يعني آه دوسو دويس دتك هسا مو غان كيدا دتك مركي أركان كو حكوميان جعيل كي هانا اللي بهوسه سي جعشاي جيمي أسنا وسنا مسنين تاس أتون كنا قف إنه عيسى ولا جبر بتي سنجرين واسدوا مسنيه لابد يساحبنا كو حمانا يا وريا جيمي وفير قفتنا وكسو فير نسا وكو جعشان أملينا واسمي تانا كو غنعين وحيا بهاس أو nitaankiisna iska sii watay mar labaads haddana mili uu soo ag fadhiisanayo miiskai wax ku cunayeen isagoan u wediistay hanree dol fartiikasoo sa wuxuu ugu jawaabisay isagoo aan aqoonin nasiib wanaag ardayda ka sarraysa mid ka mida uu soo istaagayo milisna naftiisa intuu la baqay haddana ka cararay galabkiisa kasii bixitaankii iskuulka jimi oo iska lugeynaya waddada haddana milis uu ka daba yimid kana xanaaqsan kafatiriga maanta waxaa ka dhaxay lacagtii soo barna yiri jimina uu diiday wax soo bilaabaya inuu garaaco jimi taasinauu arkayo nin deganaa meelaan ka fogeynin xaggan mister jakson unu soo baxaya bannaankasi meesha ka socda milis oo kibirlow ahaa ninkaan miduu ku caanayo kalarkiisa kadibna isaga tegay meesha intaa kadibna jakson uu jimi gurigiisa u soo geliya gudaha waana mid ka dhayaya dhaawacyadii uu u geystay milis asagoo sufifiirinaya guriga ninkaan hal mar ishiis ay qabanayso sawir u dheganaa darbiga nin feeriyahana waxaana soo bixaysa jakson in biri uu wahaajiriyay feeriyahan farta ka xiran weliba caana jimina u soo jeediyay waxaad ku qasban tahay barashada nafsad difaacida jimis ou leeyahay meelaan ka bilaaban ma aqaan saacada kadibna jimi أول <سؤال> سعد جاكسون إيمان يان غريغيسا والدين تيس نمارك ياركين إشتي سمدو أدوغ نحا يان فريان غزو شراحة واحد دعي كنا سعد القاضي يارمكو سابسيزن إن ويل كان كودا كلاس لغو نفس الدفاع ده واسكو سو جايدين تاسان كهلينين وان كفكرين نجري مع الميح يحكس مالن كميدا جاكسون وغريس كجوه اللو سوكر كراع يو إي بيهين جيمي أي وادان لبدي سوالي كاقة دران إشي لباد لغا سو وان كوري الدفاع جاكسون tababaren u u keenayo saaxiibkiisa qaaliga ah mani jimi iyo kooboxi lagu bartana lahaa markiisuugu warhaysana aad jimi u yimid xarumaha nuucaan oo kala ah dareemayo in loogu tala gelin ka baqayana kuwa lahaa murqo waaweyn tababare manis oo dareema wiilkaan xaaladiisa ku dhahayo waxaan macquul ahayn ma jiro adigaansan u buurana waa macquul inaad noqoto muruq kaani laabtaadan geli si awooddiisana u arko jimi liri bal i kala tuur aniga xabadkana ka geliyay gacmaha tababarahana uu ku farxay in jimi xooga yar wax laga qaban karo uona geliyey gacmihii feerka saacadogaara لبسا او ترين كرين اي مغرب كينا جاكسن او كسو دون اي اقاري كيسا وحونا ركايا ويل ان زايد او دالن يهي اي نجرين سيدو كل وحو كل ولا يهي وان او ويدين اي مركيس غوريسنا تباتا دي سكول كيس دا اوشي اي اي مالي سي تيم كيسا متو جين اي ايان قاسي تانك اي قوها فكري لا ايمان اي حال كي منو كو يري ركاس مركا درق تبيري او بلنقات بغول كدورات شاقن اي سان لغو بغول اي ايان انتكاري waxaa laga rabaa si saa'ida inaad u tababarato kadibna maainlacagamaalinkay lacagkaasoo doontaan kala hor tagto dagaal waana uu ku raacayaa taa subaxdiisii xigtay jimi laftii ahayd uu awoodi kari waynayo inuu nuuxiyo ka quustan iskuulka inuu aado hase hatay hooyadiisa ay siinayso kaniini xanuun baabiya ah si kastaba awooday inuu lebisto soonaaada iskuulka waddadiina kula kulmaya saaxibkiisa andi isagoona widiyay maantaasaad u socoto maxay tahay waase uu ka qarinayaa in jim uu bilaabay rabana milis iyo tiimkiisa inuu iska aliyo laysugui maadisa iskuulka hadanayaalwradii imaanayaan wiilina ka dalbanaya hanre dola wuxuuse ku dhahayaa shaqa cusub ayaana ehlay oo aan ka shaqaynaya iskuulka kadib muddo bila isiya boqolka doolarna waxaan idinkaaga dhigayaa laba boqol milis iyo saaxiibyaashiisana imaandaro darteed dhahayaan waa yahay haddiise ballantaad ka baxdo ogaw dhibaato tanka xoog badan ayaad geli doontaa macalimii xigay oo dhanna jimi aadiya tababarkiisa balse aad ugu adkayd inuu wax fiican ka sameeyo buurnaantiisan oo u diidaysa darteed macalinkiisana aad ugu xumaaday uu yimidna jackson ku dhahna wiilkan muddo maalmo ah haddii uu horumar fiican samay waayo igwaaysa jiimka leh ayaa kiisan doontaa maqribkiisa jakson oo gaarigiisa ku soo kahyoy cunuggan u sharaxayo kalsooni wax layiyahdo aysan ku jirin waana sababta uga niyajabsan yahay jiimka hasi hatee jackson uu la wadaagayo khibradan camal inay isagaa soo martay berigii wax walbana waa macquul yidhi taasina wiilkan yara dhiirigelisa subaxdii xegtana isagoo sugin jackson gaarigiisanu ku qaado baaskilkiisa soo kaxiystay wuxuuna imaanayaa jiimka maalinkaasna mani tatacjabayo wiilkan iyo awoodda u la soo baxay maalinba maalinta ka dambaysaan horumar aad u xoogan uu ka sameeyey jimkajaksonna farxdgelisataas waqtigii iskuulka la joogan ciyaalfoodadii markasta uu madaxiis hoos ka geyn jiray isagoo fiirinaya haatan la hadla maba u jawaaba maalinna wakhtigii bareegga kafateerigana wax u wada cunayeen andi uu haddana soo hadal qaadayo arrimo ku saabsiisan adriyan jimina uu dhahayo waan jeclaan lahaa inaan gabadhaasu kaan sii wada yeelanno balse fiir aniga qofsan u buuran yaa raba sheekadaas toodaas ee isla gabadhaan maqlisay u imaaday waxaana leellahay jimi ow sidaa doontaba ahaawe waan kuu ku heystaa waariyi kuna wada balmay caawa maqhribka io xafladayaan aadayna lasagaaray adriyaan iyo hoodeed u wada socda kasoo maryaen gurigiisa labada waalid ee jimina layaab ku noqonaysataan muddo fara badana la rabeen in bisad uu yeeshoy wiilkooda imaadinkoodii goobtii xafladanah qabanqaabiyihii uu wax ka sheegaya labadan lamaane ceeb nintay dareemeen u soo baxay banaanka iskana fadhiista kursi sheekana bilaabeen adriana jimi weydiinayso maalmahan miisaan fara badan ayaa ka dhacay bal sigret io sheek wuxuuse ku dhahayaa britoli ayaad arki doontaa ee isdiyaari xoogaa yarnaa intay ay sirfiiriyeen isku qaday hees aan xasuusan iosoo dhawow dhabtaadisaar aqiqadahaas ka qasaya milis iyo kooxdiisa ayagoona caay ku bilaabay jimise uu rakaan intau hor istaaga dhahayo ani adiga balan ayaan wada galnay waan uu ka yeelayaa ugu dambayn kalsooni yarna jimi meeshaas ka qaaday maalintii xeegtana jimi iyo adriano wada socda jakson uu gaarigiisa kusoo qaadayo aragtidii koobaad uu gabadhan arkana sida xaadiga ahayd muuqeda waxa ka sheegay imaatinkooda jimikana xaqiiqsada jakson adrian inay tahay gabar fiican adrian ogaanaysa in jimi miisaanka ka dhacay uu sabab u yahay jiimkaan u galay waxayna leedahay aniga lafteeda aad baan u jeclaan lahaa inaan kusoo biiro hasehatee ayaan ahay maalisi qaladkaas kiidaasi u saxo leeyahay jiimkankiigaga gabdho fara badan ayaa dhigtaa weliba gabdhaha yaab ka fiican wiilasha maraka qaar wuxuuna u yeerayaa wiilii gabar tiigana geliyey tartamana ku yiri si fududna gabadhaan ayba wiilkii dhulka ku dhiganayso driyans oo aada u heshataan dhehaysa jiimka ayaan ku qoranaya hadda kidib maalinkaasna taawanaysa jaceelkidii jimi oo tawabaranaya ka heshana horumarka u sameeyey maalintii sixiigtana ahayd sibtii sida caadigaana goobaha shaqooyin ka hirnaayeen jimi uu yeelantaas jirina waa inaan aado jiimka fartaasna intuu joogay la kulmaya nin mma faiter ah ka baranaya farsamooyin yyar mudda bilaase ka soo wareegatay milis uu subax uu imaanayo jimi isagoona yiri haye isoo barbeysadeedii waxaana igu ballamayaa wakhtigii iskuulka kadib yaan kaa weynin haddii kale h intaa kidib jimi uu saga jiro isuuliga la kulmaya fiini dagaalyaankii milis iyo tiimkiisa ka baqi jireen wararna uu haayay jimi in jimi u galay si ficiisa uu isaga celiyo wuxuuna usoo jeedinayaa maadaama haatan horumar gaartay kawaran milis iyo adiga haddii aad dagaalkal haritaana ku ballantaan waana uu ka aqbalayaa taas sheekadaas toodaas uu dhegaysanayay mid kamidas axibayaasha milis una fariina u qoray la socodsiyeena sheekadan cusub aadnaugu caraysiinaysa taas waxuuse martama leeyahay haddii jimi jimi uu galay taas micnaheed waxay tahay in fiiraha laga tumayo ceeb weyn ay soo gaarayso wuxuuna caawimaad ugidiisanayaa calooshiis u shaqayste beli maraan fogayna xabsi ka soo baxay dhibaatooyin uu geysta kadib qorshahaaskiisaa safini uu ka warhelayo waana midkoo aan ku gaaray in wax uu ka qabto jacaylkiisa jimi oo idan ogaatay in dagaal ay ku balansan yiniin siga mylis wacaysa tababarihii mani u sheegtan arrinkanwuxuuse anigoo macalin maani ah waan ku qanacsanahay jimi iyo natiijada uu keeni doono kalabkiisa maalinkaas iskuulkan laga kala tigi rabay laysugu imaanayo banaanka dagaalkii jimi iyo mailis u dhexeena uu bilaabo rabay milisna uu sugayay bili inuu yimaado iskuulka nasiib wanaagsi waddadii uu isticmaalayay qofaana loo jeedin gadaal ugu yimaadeen waanu kuba madax u geliyay aafduubteenna wuxuu waqhtii socdanaa ardadii rabeen dagaalkii inu dhaco milis ku orinaya fulay ayaa taano lahaa taasi nintuu ka carooday soo galaya barxadda muddadii bisha gaariisa barsamooyinkii uu baranayayi soobaxaysi aad u fududna milis u dhigtay dhulka dadkii oo dhanna la tacjabayaan xitaa ay ku jiraan macalimiinta oo daaqada ka daawanayay na lahaa jimi a maanta dagaal ku jira wiligiisna hal mar xafiiska lama keenin haw aan ku soo noqonay goobtii dagaalka maadaama cadowgiisa dhulkuu yaallo jimi uu mailis ku leeyahay mar dambe iskuulkan keennaa haddii aad qof ku dhibto ogow aniga ku jooga taasina ardadii ku farxayaan adriyaan intee soo carartay habsiiinaysa jeceelkeeda aad nagu faraxsaneed dagaalkiisa labadan udhaxeeya qofduubay soo gelinayan baraha bulshada laag aadu fara badan u helay sida muuqaalkan o kuu jeeda saarta muuqaalkasumljanaata kumitiyadina muuqaalkaas aada loogu ammaanayay jimi maadaama nafsadiisa uu u istaagay inuu difaaco waana gabagabadii muuqaalka bal adigaanaan ku weydiiyey maalmahad dhiga jirta iskuulka amaba haddii aad haatan dhigato bal noo soo qor magaca ardayga iskuulkiina ugu dhibka badan amaba ugu foodada badan walah hadaan iska bilaabaniga birigaan iskuulka laga jira naaf cii al foodadaha jiray ta fiican kumaasinu daawashadaada mid kaln balna nabaadiino